بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم أحمد محمد علمي وسولو على يوتيوب شانل كا علمي أونلاين أكاديمي. ولو حين كود شرنا كورس كني مايكرو إيكونومكس. إن بوجا ينتشر عينو كورس كن وبوجا باركن مايكرو إيكونومكس أما فاونديشنز أوف مايكرو إيكونومكس. وحقري مايكل باركن وروبن باي بوك راح يكون لنا قيبتي صلبات او ماركت سواك كان هون واحد مرينا chapter 5 efficiency and equity عشر كمان تاين وقادر انه وعشر كضبية تمناد chapter 5 and chapter 5 وحقا هذا هي efficiency and equity إلا هذا كوبيت مكان عشرة هوري وحين كورها نروح حاد efficiency وهاي إن resources كا أي نوع هاي سنو لو سو صار the maximum production with the minimum cost by نوري يعني wastage كا يا دال بكورو يا هاي وحيا لها production كهوس وديك يا إن وحيا لها سنو بلا لطيقة لمية تدمنيس واحد الرسورس كاعد على هاي سوسي إن تقصو صارت أنت أقوى بطن سيدو كلنا مينيموم كوسو صارت وحين مركع كورني كومبتيتيف ماركت كا هي سيدو أقوى ليستو إفيشنسي كا إن كوانتيتي اللي دوني يو كوانتيتي كا لصو صارية هاي سلاك هذا سيدو كل كومبتيشن كاسي إنو كينو يو إني ترتمان شركة دي ودبين دلالان ومينيماس كريان ويستيج كي resources كي سيدي وفي على وفاة ديستان minimum cost كأي كود دلالات إنه كوسو صار المتكستاو قيب تمانت عين قلنا و equity and واحد من المركة عن equity واحد سيدي الله قيب سنية resources كي goods كي يه service كي لغالي وصو صاري لغالي وحين كسو قادينا إن بلشدي أولان أي كوة ضحولان تاي قفبا وحكا قبانا يو mid wax weyn qabta mid wax yar qabta sidee loo qaybsanayaa ma si select baa loo qaybsanayaa mise si ka duwan baa loo qaybsanayaa dadku isku in ma wada helayaan waxa laga soo qaadaya in daqaalihi uu yahay mise xabad keega oo weyn xabada keega weyn sidee loo qaybsanayaa keegi ma si select baa loo qaybinayaa bulshadi mise way kala batsanayaa qaybta sinu eegna waxaanu colonial qaybtani hadii goor economics ka oo kaliya lama xidho waxay soo gashaa meelo badan philosophy-ga politics-ka religion-ka waxyaabaha dhan ba equity soo gashaa hadii ay goorno muran badan ka taagan la isku waafaqsana sida cadaalada equity macnaheedu waa fairness ama economic justice markii uu dambeeyay waxaan ka warannay an alternative fiscal government to the market alternative to the market ban koorn تدمين سحوي مارك إيكونوميكا أما كومبتيتيف ماركت و سمتايمز أنت بدون في عيني لكن سمتايمز بقى عادي أكتر إن أنا عادي هذا أوفر برودكشن أم أندر برودكشن هذا مركز نوع حنري ديد ويت بالاس يمنع تروح لي هذا أما ديد ويت لوس بركا مارك إيكونوميكو 100% ما إفيشن بركا أنا إفيشن هين وحيالا لو كبي أي إنه لو حاكم إذا مثلا بيرس إن first come first service ka kamida first come first service waxa kamida majority rule waxa kamida command system marka qaar kood waxyaalo kale ayaa lagu qaba asir kama tan qaadanina waxa kaalisa equity and fairness aritaas waxaanu leeyahay marka sida loo qaybsanayo resources ki goods ki iyo services ki bulshadi ninka dhaqtarka ah iyo ninka kuuligay بيسكم شهر باصيري بيسكم دخل بيه قاطني سوي قابضني أرمي هاس أجل إن شاء الله كقهد دونا حيالا هاي مش بيدين وحكم إذا is an efficient allocation of resources also a fair allocation efficient allocation وان سوارك تدمين سوحبي إن لقاليه وصو صارو كوانتي قلو باهي هاي يمك mix sida magaraas combination of goods and services sida loo soo saaray waxyaalahaas oo dhan
ee suuqan marka wax la leeyahay efficient allocation of resources ku waliba miyey noqon kartaa fair allocation that means taqaalaha resources kan soo baxay goods kan self kan soo baxay ummadii society equal may u qaadanayaan haddii mid kale market economy gi ama competitive market ki u yahay efficient allocation u sameeynaayo wastage ki u yareynaayo oo minimum cost ku soo saaray haddana dadweynihii iyo bulshadii oo dhan ama community oo dhan sidee bay marka u qaybsameeyaan marka fair allocation mi sameeynaa waxyaalaha kale yaani Sweden wax kamid ah does the competitive market provide people with fair incomes for their work dhakhtarki iyo injineerki iyo kuuligi iyo xamaalki ma fair income bay helayaan maxaa just dakhli isla eg miyay qaadanayaan mushahar isla eg miyay qaadanayaan طبعا وفق الدخل يسي وحوي وحوي سامح حياة إنه يحكو يبسدو بس قف بقف كل دخل بدني هاي تيا كجورس كي سيرفيس كي وقبض نانيه تدمنس أنت ويبسن كارو because he is willing and able to buy قف كمسكين كينه وانا وحبه هيلنا وحبضن ما يبسن كارو بس last the competitive market provide people with the fair income for their work شهر سلك مي قابنيه نك حمالك هي نك اخترك Two people always pay a fair price for the things they buy. تدك بركي كناسك أي واحد يبسن إياه مي على قاعدة يا fair price price يعني justice أو عدالة بس نك كناس دي بحوي هدوها لفرصة مكافأة يدي سنة يا قيمة كربو قاعدة Two people always pay in the bundles كمية بحنا يا fair price for the things they buy waxyaalaha la iibsanayo marka la iibsanayso qiimahaasi ma ku qanacsantay mise wax leedahay ninkan oo ku saaray ama culays badreemisa do not we need the government to step in hadii siyaasi jirto oo ay dhacdo allocation ki inuu xumaado oo fair allocation aan jirin inay dhici karto in dadkii misalan la fuulo oo qiimo ka sarreeya wax laga iibiyo marka Do not we need the government to step into some competitive markets? Arintaas ma keenaysa marka in dawladdu soo gasho oo waxaan in marka dawladdu waa inay soo gashaa ganacsatada oo kale dadka ay ka qabataa. Go to prevent si ay marka uga waa ilaaliso the price from rising. Inuu qiimuhu kor u kaco too high or falling too low ama marka qaarkood uu hoos u dhaco. Sidan beeraleyda oo kale. Haddii misalnya beeraleyda oo kale wixii ay soo saareen qiimo hoose laga iibsanayo qiimo hoose laga iibsanayo dawladdu bay ilaalinaysaa si aan qiimaha hoose u garanaysa aan alaabtoodu lagu iibsan oo aan markaa u dhicin inay niyad jabaan ama ay wax badan soo ku iibsan kari waayaan marka labadaba in qiimuhu kor u kaco iyo in qiimuhu hoos u dhaco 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 labadaba ma inuu baahan dawladdu bisi waxaan u deynaynaa marketku inuu isagu shaqadiisa qabsado Let's now study these questions. سؤال هل يقال ماذا أي نور كأجينا؟ Is the competitive market fair? ميو fair يعني. How do we decide whether something is fair or unfair? سيدي بينو شيء أو أي شن شيء أو لك رنا هو fair يو unfair. واحد بدنا مرك من subjective على تصوتي. You know when you think something is unfair, but how do you know? سيدو قال نسا شيء إنو يهي أنفير سيدو نكتا شيء قاسو أنفير سيدو عدالد ما What are the principles of fairness? محي حيرالك إيو قوانين تا fairness Philosophers have tried to for centuries to answer these questions Philosophers دادك فكرة مسكحة بك غشقي سيا إلا philosophers ويسكو دين إني كوتشو أبان وح فيرنسك وح ليلا ضو محوية فيرنسك معنا بقلال سنو أيا إمك اللي سكو دي إن اللي كتشو أبو وفي نصف ريسكو بقلال سنو كور أما كمنان سنو كور Economists have offered their answers to Economists كيسكونا إيك لفت قود نوح يسكو دين إني كحالا فيرنسك فيرنسك تدمين سوحوة إنه أمرك يوري Economics point view وحن كيغن efficient إنو نغضا أقالو in minimum cost in competition جيرو in hadii la ma ku rooyahay wastage kala yareeyo
in sida ugu faa'iid outputka ugu badan lagu faa'iideysto ayuu ka hadlayay markii economics laakiin xagga fairnesska in si cadaalad ah loo qaybsado ma ka hadlay isaga laftigiisa uu ka hadlay laakiin waxaad ogaataa haddii aan la kuuriyay in lagu kala duwan yahay aragtiyaha inaan arrintani ahayn arrin xagga dhaqaalaha un ku saabsan markaan fairnesska ka hadlay But before we look at the proposed answers, internet eegin jawaabaha, you should know that there is no universally agreed upon answer. Lakin maskaxda ku hay, inaan adduunka la isku waafaqsanayn fairnesska. Maxaa fair ah, maxaa unfair ah? Waa subjective way. Qolba dhinac bay xikeysaa, qolba si bay u aragtaa inay sax tahay. Qaar waxay u arkeen in dadka dhaqaalaha oo dhan loo wasinaado, in fursadaha loo wasinaado, in dadku isku wax income code uu wada fiicnaado inaan dadka poor iyo rich aad u kala weynaan gaabka in la yareeyo had iyo goor qaarna waxay leeyihin may dadka income code badan yahay dadaal ay sameeyeen bay ku heleen incomekaas marka maadaama ay ku heleen waa fair weeye inay ka sarreeyaan inta kale marka arrintaas doodo badan baa ka taagan saan soo sheegnay economists agree about efficiency dadka economistki waxay isku waafaqsan waxa efficiency-ga macna muran kama taagno that they agree that it makes sense to make the economic pie as large as possible and to produce it at the lowest possible cost waxay isku waafaqsan in haddii qof dhaqaalaha la kubciyo economic pie macna waa dhaqaalihi economic growth in haddii qof wax soo saarka la badiyo in haddii la wada shaqo abuur la sameeyo way tabaan marka dhaqaalu koreeyo economic growth ku jiro shaqo abuur baa meesha imaanaysa okay sida daradid tartankii iyo hadii alba ku rooyay marka misana dhaqaale kobco waxay keenaysaa marka maxay produce it at the lowest possible in la soo in dhaqaale kobco oo weynaado macna output ki in la badiyo in wax kala ma lowest cost possible lagu soo saaro but lakin they don't agree about equity lakin in commerce iyo xataa adduunka oo dhan waanan economistka ahayn siyaasadii ha noqoto politicianski philosopheriski ha noqoto haddii alba ku rooyahay qolyahaas oo dhani iyo economistkuba they do not agree about equity equitygoos kuma waafaqsana that's why markii hore aanu yidhi arrinta equitygu waa arrin ka baxsan economicska waana la isku khilaafsan yahay laakiin efficiency-ga la isku khilaafsana waliba inuu market economy-ga ama competitive market-ku inuu efficiency abuuro weyn soo arkin dadina suuqa in suuqa markuu tartan jiro in wax soo saarku uu hadii kuur ku bayskareysnaana demand-ka oo equilibrium-ka halkii ay iska leegaanayeen inta badan ku dadaalayo marka competitive market-ku laakiin equity-gaasi laskuma waafaqsan ma leh that's why they do not agree about what are fair share of the economic pie for all people who make it dhaqaalihi wadanka waxa ka wada qayb galay ummadii oo dhan laakiin waxa weeye dakhligii soo baxay dadka ma u wada sinaanaya dhaqaalihi waa laga wada qayb qaatay kow laakiin sida loo qaybsanayo weeye ka muranka ku tagay mise isleeg baa loo qaybsanayay the reason is that waxa weeye idea about fairness fikradda la yiraahdo fairness-ka justice cadaaladdu are not exclusively economic idea maaha kaliged waa economics-ka khuseeya they touch on politics waxay la xidhiidhaan politics-ka waxay la xidhiidhaan ethics-ka akhlaaqda and religion iyo diinta waa la xidhiidhaan marka wax weeye that means khilaaf baa marka ka taagan that means economics-ka oo kaliya arrintani lama xidhiidhe meelaha kale u dhan bay taabanaysaa that's why aynu u nidhi marka wax weeye inaynu Okay. Si aynu marka insha Allah arrintan u sii faafayno, maanta cashirkeena halkaas ay ku joojineynaa. Assalaamu alaykum wa rahmatullaahi.